xabad aadan adigu arag xitaa dagaal ay sokay waddanka ka maqneed wasiirada markay qaar dhinteen in yar bal taasna taataabo waa run horta waa saan kuu sheegay oo waxay duruuf aad iyo aad u adag oo de shabaabku kaabigeed noo taagnaayeen moralkoodana waa sarreeyey ciidamadeenna moralkooda waa hooseeyey bacdamaa aan daryeel iyo waxba aysan lahayn caafimaad aysan lahayn mushaaraad aysan lahayn niyad dhis iyo aysan lahayn markii aan bilownay in aan bilownay mushaaraad inaan bixino oo daryeelkoodii aan tusno inay priority noo tahay muhiim noo tahay moralkoodii horta waa kor yuu aaday waxay bilaabeen markaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada amisom markaas joogay oo aagagaas ku jiray oo ugandeska iyo burundeska ay ahaayeen kadibna dee waxaa lagu guuleystay in laga fogeey marba maalin laga fogeeyey madaxtooyada marba maalin ugu dambaystiina magaalada muqdisho laga sifeeyo waxaasoo dhan waxaa aasaas u ahaa inay dareemeen dowladdan madaxweynaha uu ka yahay sheekh shariif aniguna dee aan la shaqeeyo inay daacad ka tahay in shabaabka lala dagaalamo oo la daryeelo ciidanka inay tahay markaasi waajibaadkooda inay qaataan hadday tahay inay even xitaa u dhaawacmaan ama u dhintaan ciidankuna waa sidaasba ciidanku markay arkaan in dowladdu ay runtii ka fakarayso oo mushaaraadkooda iyo noloshooda iyo daryeelkooda iyo faamilkooda iyo caruurtooda iyo kulli ay daryeelayso ninka askariga ah waajibaadkiisa waa gudanaya laakiin hadday arkaan madaxdiioo dee tuuga ahoo aan daryeelin oo waxooda qaadanayo oo